دافتي ولا لو ما هو بلا شيخ والله كوكورينا وريدا عدا بلا شيخ ما هي روينا لدا ما له با ورسوكم بس شيخته ادون كم يقدر بقيني ها انا يا عيد يدري يدري ورك يري عدي ما ورك يري انا قاعد كدغيس يدري وانا دغيس وقتي ورك لا جوغا مرحبا يدري سنة ما تي من أجهزتي يلكون صدوا وذا وركا حبين ميهرا وين قد بضتكم مغلدون تانا وحاكم دا وراركا يقدم بيي قسارة هكذا دا شيق رحي ما تكد عيدك مدى جل اللغسي اي قبل كهيران بوريسكا قبل كهيران او مانتا قعانتا كسو دقي افر موتو بجاج او سيابا كلادوان لوغو كلاد عاي حافظو كو يلما جلد بردوين اي قبل كهيران دكتور عصب او تخصصي دوينتا حنونادا دمرك يا سيدو كلا نرفها او مانتا كشق باللاباي اسبيتالك هلال اي مجالدا بلدويني مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود او شيعي سياسة عصب او اي اسود جيينا دقال كالا شباب حلي مانتا سيغو دجراهي او شرق الدومية شركة قولها وسيرة دا يساق يا مدحوينها مرتيد اللوياهي اي احمد عبدكاري قرقور فاينا ديرا داهو لغا هيري عيد مدى دولاد الصوماليا او مانتا هولغلا غوليستي كفوريي ديگان كاقل هريري اي غوبالكا قل قدود اي مامول غوبليت كاقل مدوغا ورالكا عالم كنتي سكالي هيرا وين وحاو قدورون ورالكا يوغو دنبي اي داقالكا كسعون اي ودن كا يتوبي اي دور مقالي او لغا ساري مليشيات كاحمارادا soo gudbinta warkan waxa idii soo galiyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la ismaqal wanaagsan dhageystayaal waa habeenimo qamis ee sii baxayso jimcana ay soo galeyso taariikhda miilaadiyadan ay ku beegantahay 10ka Agoosto sanada 2023 habeenka waxna waxa idii waramayaan igoo Cabdimajeed Maalina Weysa. Ayna ku bilownay faafayna dheerada ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faafaynta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdi Wali Xuseen Tawakkal. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo 5 qof ayaa ku dhintay, 13 ka badanna way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ismiidaaminta ah waxa uu ka dhacay maqaayad dadku isugu yimaadaan oo shaaha lagu cabo taa uu ku taala goob aan sidaasi kaga fogeyn iskuulka Nasruddin ee xaafada Wadajir ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaana qaraxan fuliyay qof nafti haliga ah oo isku soo xiray walxaha qaraxa dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa isugu jira askar iyo dad shacab ah oo ku sugnaa dhamaantood goobta uu qaraxu ka dhacay iyo sidaasi oo kale goob aan ka fogeyn maqaayadan qaraxu ka dhacay ee ku taala degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan ayaa waxay ahayd maqaayad mashquul badan oo dadku aad isugu yimaadaan xilligu qaraxu dhacay ayaa waxay ahayd mid ka mid ah ama xilliyada ugu mashquulka badan maqaayada waxaana markaasi dadka ugu badan ee ku sugnaa xilligaas ay ahaayeen askar iyo sidoo kale dad shacab ah oo isugu jiray kuwa halkaasii sheeko ku wadaagayay iyo sidoo kale dad kale oo maqaayada ka cunteenayay qaarkoodna shaah iyo sharaab ay ka cabayeen qaraxa kadib goobta waxa gaaray laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale to maamulka degmada kuwaas oo markaasi tagay goobta uu qaraxu ka dhacay waxana intaasi wixii ka dambeysay ama qaraxu markuu dhacay kadib hawada laga saaray isgaarsiinta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ciidamada ayaa waxay bilaabeen baaritaan ku aadan qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan xilligan waxa soconaya baaritaan ay wadaan laamaha amniga iyo sidoo kale to maamulka degmada Jalalaqsi kaas oo ku aadana qaraxii maanta uu fuliyay qof nafti haliga ah oo isku soo xiray walxaha qaraxa isla markaana bartilmaameedsaday maqaayad ay ku sugnayeen dad isugu jira shacab iyo askar
kuwaas oo markaas dabcan sababay in ay ila iyo shan qof oo kamid ahaa dadka degmada ay ku geeriyoodan dhaawaca in ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyay wararka qaarna waxay intaas ay ku dareeyaan dhaawacu inuu gaarayo ku dhawaad 15 qof hore sidaan oo kale qaraaciye isdaba joog ah ayaa ka dhacay degmada Jalaqsi gobolka Hiiraan kuwaas oo galaaftay nolosha dad badan oo reer Jalaqsi ah iyo sidoo kale to gudoomiyihii hore ee degmada Jalaqsi gobolka Hiiraan maxamed nuur cagajoof iyo sidoo kale to xubno kale oo kamid ah maamulka degmada Jalaqsi ayaa waxay ku geeriyoodeen qaraaciyadii hore kaga dhacay degmada Jalaqsi gobolka Hiiraan waxayna Jalaqsi ay kasoo kabanaysaa xilligan qasaarihii iyo sidoo kale to rafaadkii dhibaatooyinka kasoo gaartay qaraaciyadii hore kaga dhacay degmada Jalaqsi maadaama qaraaciyadaasu ay ahaayeen kuwa ismiidaamin ah oo markaasii mid kamid uu ahaa gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa la doonayaana markaasii in lagu bartilmaameysado buundada degmada Jalaqsi sida xilligaasi ay sheegeen laamaha amaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale to maamulka degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maasan yahay wariyahayaga Cabdiwali Xuseen Tawakkal ee wixii warar inta dheer oo ku soo qorina dhageystayaal wararkan iyo barnaamijyada xiga ayaad ku dhageysan doontaan markana Booliska gobolka Hiiraan ayaa maanta gacanta ku soo dhigay 4 mooto bajaaj oo siyaabo kala duwan looga kala dhacay xaafada ka tirsan magaalada Baradweyne sida uu ku waramay wariyahayaga Yasiin Ali Axmed taliska qaybta guud ee booliska gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in dib loo kala celiyo 4 gaadiid oo nooca bajaajta ah kuwaas oo hor loogu kala qabsaday gudaha magaalada Baradweyne ee xarunta gobolka Hiiraan munaasabada lagu wareejinayo furayaasha gaadiidkan waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Hiiraan Colonel Isxaaq Cali Cabdulle gudoomiyaha degmada Baladweyne Cumar Cismaan Cali Sow iyo taliyaha saldhigga booliska ee magaalada odayaasha dhaqanka oo gudoomiye furayaasha gaadiidkan ayaa u mahadceliyay booliska waxaana ay sidoo kale ballan qaadeen in ay ka shaqeyn doonaan sidii gabi ahaan meesha looga gasaar lahaa dhaca mootooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo laabtay magaalada taliyaha booliska odayaasha dhaqanka runtii qayb liba waxay ka qaateen musiibadan soo noqotay mar walbaba waxay mudeen ama shacabkaas mudeen lagu sameynayo ما هذا هجرت واحد من المانتا إن المرقاتي كنا قلنا واحد مانتا ماشي كده عايز عدك استوى معناها صومالي جوته أما بل يدي بدو إير كيسا مانتا كب بعد إنا يسون قلنا هدي صون قصته لأن هو حس هو ترجع لي أو معناه يعني إنس بحكوها لي ترجع لي أول لا أول مرة هنا قلنا إسحاق على عبد الله جامية تلسك غيبت جود البوليس كجوبل كايا كنا نحصدي إن لا مه أمان كأنت اللعبك قاعد دونان عدي مركز لغوصو يدي دعم وتوينكا جاديد كلا كلا دعي جاديد كلا كلا دعي سيبا جاديد كير أو جاديد كدوينا لو يقانا بجاجكا كاسو رمتي اللي باتف ربضا إيو وحيا بصونا نغضي أو أه كلا دعيد إلا كلا دعو تاسو صوبي كرت أمن الدرو تاسو صوبي كرتو إن نسكودع ويمادو تاسو صوبي كرتو أمن الدرو مجالدا نكب اللابطو arinta aad ay noo soo noqotay dhowr jeer aan muxuu ahaa ii sheeg aan muxuu ahaa sidaa oo kale aan bajaajila kala dhacay intaan soo qaadnay dadkii ilaa ku kala wareejinay maanta waxaan rabnaa maadaama ay noqotay arrin soo noqotay dhibaato runtii ku ah amniga magaalada guud ahaan dhibaato ku ah keeni karta in ay dhacaan falal ka sii weyn dhac oo ah dil waxaan leenahay dadka reer Baladweyne magaalada Baladweyne dadka ku nool war haddii dib lagu geysto oo aad dhibban tahay dib geysta noqon adoo dhibban ah dib geysta noqon codkaasina wuxuu dhameeyay faahfaahintii wariyahayaga Yasiin Ali Axmed waana uu maansan yahay isla wararka gobolka ayaa dib ugu soo laaban doonaa markana galmudug madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo maanta shir wadajir ah shir gudoomiyay ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay qorshaha cusub ee dagaalka ka dhanka ah shabaab sida faahfaahinta warkan uu ku soo jeedinayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa gudoomiyay shirka golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Galmudug shirkan waxaa looga hadlay xaaladda amni qorshaha waqtiga dhow ee xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab iyo dardargelinta abaabulka xoogan ee ka socda Galmudug kaasoo ay dadku deegaanka ka qayb qaadanayaan halganka dib u xoreynta dalka
مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية يا دول استعج مرحلة هذه وصام ريد دجال ككذن كأه أو شباب يسقون الشيء إن دول الفدرال كأيد جسي سياسة عط أو لقدر درجين يو دجال كأه شباب تاسي أو له سدح نع أو يكون جهان الشباب لنا عد قالها فكر كي يفرمها دجال ك وحقون حسي سيدا أقولك سياح بدن إن أقول بلابن دونو لما يسترك وجهك كوبات إلى دجالن كالشباب مدحوين حسن شيخ محمود أي كهذا لي قرشها بحتان كعيد ماذا أتمس الصومالية هي لوري جدا عيد ماذا قرن كمسؤولية أمن جدلك الصقونات المامي إن دولدو أي كشقين يصوت تيانتا يتوبرك عيد ماذا حو جدلك أو قولم وقد كسو هو يي دجال كالشباب دلكينا ما مقبل الله ما مقبل أنا وياه ناس قبل شباب إنا من تري بس دجال كيس عن وقفنا إنا نصب إحنا والله بعيا فرنتيا كلا ومن تري هين إنا وقفوا سياسة درادير سياسة سدح تير كسر يسم أيان أيان سو سو دجني واه تير من تري هيد إن لسيو هذا ما نسيه وجو إن شباب و و organization أما أور كسر إنسان عقيدة كده هم إن عقيدة الصحة هذا الإسلام كأيبو أيهين ده كان مسلمين تصومالي ده صومالي ده وحل قومية والله ده أكتر وصومالي سكو أف سكو دين سكو دغر سكو إب بحول بكمل إنسان وحير هذا حل كوح وصومالي ده طن إكس منطقة وسويتش كل غد منها إذا بنا داري ما قول خلاص دين الإسلام كوان ديتين نسونكر معنى إذا ما كنت أسمعها إني دين وضعان معه لكن السياسة دعانه واركن بدك الناشي إيه كن يبنيين أولا لك إكره أولا لد ميكره ماشي أسواه كالقرع دكتور حسن شيخ محمود مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية يعودك سياها سونيك تستكدر نجي سيال برنامج كن حقا إيه حقتا عيادكم مغلدون تانا مركنا isbitaalka takhasusiga ee Hilaal maanta waxa ka shaqo bilaabay dhaktar cusub kaasi oo ku takhasusay daweynta xanuunada dhimirka iyo sidoo kale neerfaha faafaynta warkan waxa soo jeedinaya wariyaha Cabdi Axmed Hussein Abdiire isbitaalka takhasusiga Hilaal waxa maanta soo gaaray isla markaana ka shaqo bilaabay dhaktar Ciyo oo ah dhaktar si weyn ugu takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka dhaktar Ciyo ayaa muddo uu joogay waxa uu dadweynaha ka daweyn doona قللك أفقلوعة استروغة بروينك مسكحدة مدحنونك سايدك بروينك أهلف دبرك مسكح قرادك المهان قورت عشنكرين تكتور عيو أوه غبير كتغسوسي عدرة كدعا نرفاه يدمرك أي فافاهينك بحيي حانونا دا ودوينها كدا وين دونو مدد أوجوغو عدرة آن دوين دونو وعاكمد عدرة نرفاها يدمرك سيدا عدرة نرفاها يكمدهين مدحنونا دا عدرة حيودة كدعا قدرادة عرورتا عن قورت عشان كرين مسكحيو دي بلاع كدعا قدرادة أفقلوعة قدرادة قللك قدرادة كدعا نيرفياشة قاركة سيدة نيرفياشة أرق مقل كددن كي أورنتا قدرادة كدعا لفدفرت يحن قلادة سيدة كبابية دي إدارينك وبابو قدرادة لحريرن بربرك مسكحدة يحسوس الآنتا يقدرادة لمركة يكميديهين قدرادة نيجبك يولولك يشكك سائدك يعذرها حق دمر بالود كأنت يعذرها مهم كدعوة عيدك هي ماذي حق نربة لما أنتوا دوحان أونا هديار بارتان دودة يدوين تودة هدو إله إن شاء الله تعالى ورجيننا لما مع ميشة كحرن إسبتال كلال هور أن أودا ويني إني كفاية دي سنتوان وقت وأكوان أجاسمها جود إسبتال كتخصص جهلال دكتور محمد عبد الدوبي أي واحد وشيء إن إسبتال كمركة كوبتين بكان هذا كعبنا يا حنون هذا كده عن رفاه يدمر أي مجال هذا بلد وين أيه وكان الدكتور كي بكان هذا سأيوه هذا جيران مجال هذا مقدسه دكتور دوبي أي واحد برشده كوب باقينا كفاية دي سان دكتور كا ومتكو بنك هول كل دون إسبتال كتخصص جهلال كده مركة أرمي باهي فربدن إيه نقصو جاري لينك برشده تاسو إيه دلب إيه بكان هذا دلبنا يان iya haladay dad khatir banka dhimirkay nerfaa ah ee anagu ka jawaabayna baahiyahaas ee nusu gudbisay bulshada waxa keenay dhaqtarkii aad loo suugay ee nerfaa dhimirka maanta ayuu shaqada isbitaalka ka bilaabay insha Allah maalmahaana uu joogi doona hadii Ilaahay qadaro ee dhamaan waxa uu baaqayna bukaanada qaba baahiyaha kala duwan ee dhanka nerfaa dhimirka inay ka faa'iideystaan
adeegas caafimaad ee dhanka neerfaha ee aan uu keenay isbitaalka takhasuska Hilaal inay ka faa'iideystaan insha Allah dadkii horey dhaqtarka ula kulmay mar labaad dhaqtarka way la kulmi karaan oo dhaqtarkii way joogayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ee baahiyaha caafimaad ee la xiriira dhimirka iyo neerfaha waxaan ugu bashaareynaa dhaqtarkii inuu maanta isbitaalka uu soo gaaray hadafka isbitaalka takhasuska Hilaal waa in uu daboolaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka ee kala gedisan isbitaalka waxaa hore ugu barateen takhasusyo kala duwan iyo adeegyo caafimaad intii isbitaalka hore loogu barto dhan waa diyaar kana maanta ayaa keenay insha allahu tacaala dhakhtarka wuxuu joogi doonaa maalmo kooban waxaan u rajaynaynaa inay ka faa'iideystaan bulshada qabta baahidaas ee dhanka neerfaha iyo dhimirka ah aad ayaa u mahadsantihiin isbitaalka takhasuska Hilaal wuxuu shaqeeyaa 7 maalmood 24 saac oo kusoo dhaweynayaa gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin insha allah agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal ayuu ahaa codkaasi dhegeystayaal markana wararka galmudug ayaynu dib ugu laabanaynaahe ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee macuusdhayda loo yaqaano ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyey gudaha degmada gal hareeri oo ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha dalkeena soomaaliya howlgalkan oo ay dowladda tilmaantay in uu guuleystay ayaana waxaa lagu beegsaday 3 xarumood oo muhiim u ahaa kooxda al-shabaab 3 xarum ayaana ka kala ahaa geerash lagu diyaarinayay baabuur qaraxya ah goobo kale oo ahayd baqaar hub iyo sidoo kale goob uu yelay qalab caafimaad qoraal ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaana lagu sheegay in goobtaasi lagu burburiyey ilaa 7 gaari oo goobta tilay sidoo kalena la gubay kaydka hubka ee u yelay halkaasi sidoo kale waxaa qoraalka intaa ku daray goobta 3aad waxaa u yelay qalab caafimaad oo ay al-shabaab si gaar ah u isticmaaliyeen gal hariiray ayaa ka mid ah magaalooyinka ay muddada dheer ka tirinaysay kooxda al-shabaab waxaana ay ahayd xarun weyn oo ay ku lahaayeen saldhigyo gaar ah si kastaba howlgalka ka dhacay gal hariiray ayaa qayb ka noqonaya gulufka haatan ka socda gobollada dhexe kaasi oo islamarkaa hogaaminaya ama uu hagayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud wararkii gudaha ee wararka habeenimey hirweyn ee soo dhigaysateen dhegeystayaal mararkana wararka soomaaliya ka baxsan golaha axmarada ee gobolka axmarada ee qalalaasaha uu ka taagan yahay ee wadanka Itoobiya ayaa maanta intiisa badan degan qamiisa maanta ah sida ay sheegayaan dadka deegaanka kadib markay ciidamada dowladda ay ku dhawaaqeen inay dib u reexeen maleeshiyaadka kooxda faana kadib dagaal qaraar oo maalmo socday dowladda ayaa 4 ku dhawaaqday in uu badda ku soo rogtay 6 maalmood ah oo waaweyn oo rabshadaha ay sameeyeen magaalooyinka waaweyn halkaasi ku yaalla kuwaasi oo ku yaalla gobolka waqooyi oo ay ku jiraan caasimada waddankaasi caasimada gobolkaasi ee Bahdar iyo sidoo kale magaalada Lalebela agaasimaha guud ee xaaladda degdega ah ayaana in tallaabadan ay ku dhawaaqay kadib markii uu shaaciyay in ciidamada qalabka sida ee magaalooyinka ka horeynayaan dagaalyahanada deegaanka ah warkii habeen waad kala socoteen warbaahinta hiiraweyn habeenka cawaahwanaga inta tabinta iyo farsamada waa tabinta iyo soo jeedinta waa Cabdimajiid Macalin Aways Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsameeyay tan iyo kulankan xiga dhammaantiin wax dhammaantiin idinkiiga sii tagaynaa ismeero dhaafinaha nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net radio Hiiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com kada samnaad waxa mar walba u taagan tahay dabosha baahidaada internet
waxa shirkada ka helaysaa internet qiimo jaban la isku halayn karo haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysa Somnet waxaa ka mid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba $1 oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees. Xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha,